nabadda wadayaal assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu imika iyo haatanna waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkeennii ciyaaraha oo aada u xiiso badan caawa barnaamijkeena ciyaaraha iyo caawa waxaynu ku soo qaadan doonaa kooxaha waaweyn ee Yurub kuwaasi oo fooda isku dari doona garoomada waaweyn ee qaaradda Yurub kooxaha ugu horeeya ee caawa soo dhici doona ama la daawan doona waxaa ka mid ah kooxaha PSG iyo Club Brugge kuwaasi oo fooda isku daraya garoomada dhinaca kale kooxaha Manchester City iyo RB Leipzig ayaa iyaguna isku dhici doona caawa laakiin groupkan marka aynu hoos ugu dhaadhacno waxa hogaaminaysa kooxda Manchester City oo 12 dhibcood haysta halka kooxda PSG iyaduna ay 8 dhibcood ka haysato balse labada kooxood ee RB Leipzig iyo kooxda Club Brugge ayaa min 4 dhibcood leh balse farqiga xagga goolasha ay isku hogaaminayaan groupka B iyaguna caawa waxa fooda isku dari doona kooxaha AC Milan iyo Liverpool kuwaasi oo caawa ay dhexmari doonto ciyaarta dhimashada halka kooxaha Porto iyo Atletico iyaguna ay fooda isku darayaan game kale oo aad u qaraadh caawa groupkan waxa laga rajeynayaa inay ka soo baxaan laba kooxood halka ay labana hadhi doonaan balse labada hadhaya mid kamid ah waxay u tartami doontaa dhinaca Europa League dhinaca kale groupka C iyaguna waxa caawa fooda isku daraya kooxaha Dortmund iyo Besiktas Ajax iyo Sporting Lisbon kooxda Ajax ayaa ah kooxda kaliya ee groupkan ka urursatay 15 dhibcood halka Dortmund ay 6 dhibcood haysato Sporting ay 9 dhibcood taagan tahay halkaana waxa kaaga muuqanaysa in markastaba rajada Sporting Lisbon ay ka fiican tahay Dortmund kooxda Besiktas ayaa waxba u tartamin oo 0 dhibic bay taagan tahay groupka D hadii aynu u taloono waxa fooda isku daraya kooxaha Real Madrid iyo Inter Milan Sheriff iyo Shakhtar afartaasi kooxood ayaa iyaguna groupka D fooda isku dari doona kooxaha Real Madrid iyo Inter Milan labaduba kaalmaha hore ayay fadhiyaan balse kooxaha dagaalamaya waa Sheriff iyo Shakhtar barnaamijkan ciyaaraha ayaa halkaas ku dhanay waxaan idinkaga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo